أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميل والبعض إغا داوانيسان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صومالي وين ميل والبعدون كأكوذة شكتان سودة وادة. هدي عاد إغا داوان لهاد براها بلوشودة يوتيوب شانل كيغا فيسبوك كيغا ما إنستغرام كيغا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أني على مضي دوا إذن سلامينا أدبان إذن سلامينا يسودة وادة. وحد مقلي شرتين دادوا وين أن ورايسانيا عاوحان فيليا إنا ورايسان دونا المير صوماليات المير ير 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 ما إهين أذيقا إذل I miss you. لما أنتي سودة وادا وقت يقو يريهاي و midnight أو 12 ساقد دحا لحسي حابي نما أما وحا أتقاني سوك لابي تمنك ريوقوي وحي دهان لابي جمالة مع معاكو سي فرتين تادنا واهلاي ريوقوي وحي دهان لابي تمنك لابي تمنك عاش عودة هاو مع معاكو سي وايدين سلامي هل هلمي إيدين سلامي كرا دادكيان وعا وقت وعريري أدبان إذين شعلها دمانتين I wish إنا وقتي هاين لها ساعد وحاواية لح ساحبين موايا أباي روا بريسا سيدان شميلا ساحدا متخانا منشان ومقوم متخاني ولح ساحبين مدحويني مصابك إيسان ولح ساحبين مساعد وزيرا زيرا كقرا عيسا بري ساعد إذا وحي قايل نسا 5 in the morning tomorrow is a Monday and is a work day darlings. أدبان إذين سلامي أدنا وإذين شعلا هاي ما لذين شاقينا إذين شعلا هر جبوتي ورر سوماليا ورر جيكشيكا وامخلي مقدش روبا كداي قفا يسا روب حنان وقود داي ماي روب معان با إذين داي هاي روب كمود بحكاكا قايليان قالي دمانتي سودة وادا وحان وعيا غير كمان وعيا ما غاد دخل فيسبوك وشرا إيه شاقا عفرت إني سدح كنتن إيو كو أنا أتشيره إلهي إنك بدباسي روب في عن أو ونكس إلهي إنك يغديغ أوكي وحان سمعين يا إيسي وحير قمارك يغسان أصول لهذا بل شريرتي إذا إنك قرصدي أنا بنا بير مئذين شغاي قمارك سيدا لو سارت إن لاي براوي كوش إنا آذوهاي أوكي وايدين سلامي سو دوادا هلكان كو وحان ربا إنان سوك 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 ياها هلكان وحان ربا إنان كسلام فاملي دقن نيوزيلان وحال هرير ديو هو يمغ عيد وحال ها ديق عبد الله إن أنيغان و نور كي ويل كيدنا نور كي لدها walaalkeed kalena wiilka walaalkii waxa la ahaa Cabdirashid Cabdiraxmaan Suleym Cabdirashid Cabdiraxmaan Suleyman Maxamuud Sumaya Fartuun Haawo iha Haawo eedo hadda kula hadlaysay waa Fardowsaal dha eedada hadda kula hadlaysay thank you habo we love you and we support you and we follow you thank you for your share thank you for your sharing everything and thank you for your working of increasing ha for working for our community al banadir ban ku hadla war new zealand war qadas ka timade sa ii jicishin ba idin jacal meel ba awada jogtin new zealand insha allah see you insha allah in february wa imana ya february so saada insha allah bi idin allah karim wa yelkayga caashaqa nairobi rob ma ka daay أوكي ريركي ما وعايا وقت ويريا هاي رالي نخضة بسم الله الرحمن الرحيم It's too late Dofo I love you my sister Canada all the way from Toronto Halka qofan Canada kula yahay Suga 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 السلام عليكم عليكم السلام ولا شيء سودة واو
وادوه يا ولاد. قدك عدك كفرا صومالي واكو مخشو وانا لو مخلي دونا سونا دواو يبقى كو هايست هو وين وحي هاد المها ان سويدن لا خليه سا وحي يقول شيكتي يبقى هو وين او هيستا وا المهيغا انت لو سوداري او وخبرش الان او دباته بدل ميشن كو غارتي ويلكي داوعي بدل اي كو دحين او ما خا كو داهي مر او دغال غل او دال لو دفت اي مر او دقن علي لغي او كاتينه اي وخ لو خير او لتومه اي دباته بدل كي غارتي او ما خا كو داهي حدنا ميشن لا قبسن واي او حالس اوو جيري انو اسكو بوق ويلكي كانا ايغو درا كان كلنا او يرنا و خو قبا اسنا ديابيت واي وا باب اي ويلكي نفكو ما جيرتو حد دوا ما خا كو داهي Okay, six six seven. What ufahmo? Six six seven. What ufahmo? Ilmahaga abahod iya adiga. Labo kofu iskupto iskufi inadena heden. Alafki halka kuda maday. Ilmihi buka. Kofku kofku gadasha adka halaye. Fallan udki si maduno iya inu inta galaso ralika aha amuso. Ma kana imanfi. Ha, asma kala kuda mashtur su udka. سؤال كودا ما شتيره هذا الكلام كلا لهانو هذا الكلام كلا لهانو ضج الرالية كلا تجا كسر تجوحي واكلا تكتين وحنا مهمة أها فولاجي سوق مكان كودا ما شتيره إنت عسر إنا إما هذا الكلام كلا لهان المه السويدن بوسوق حيستي وانت انت سيجا باللومك ها المه السويدن أوكي إيوه ير ير هي مقاسين شتير مهما كل جاوا ذي الما مركز آدي وير يراين آدي وحي هاين لحجير إيشنجير أفرجير عمل هاين هاي مركز إيغو ساسا لكحي آني محاكودا آني محاكودا أسيغنا موابا كنتقني آني نولا سكساميستي نينا قرسي ميلان ديگنا آني وحدي باتا كوميهين المي ماشا سيسكي جوغين مرا لكين فصح لغو كين مر لبادا لكين لبادا مروالي علي لبادا بلاد عمل جوغين مرسد حاكي والاوز كين وحو يري المهان أنا واكن نول إيجيري نكمرابو. محكوا ذا نول إيجيري كمرابو معناها محيط تفهم من نفسه مالك أس. دب جنبه معيلنا يا ولها. هيه. أدربتو هسه. هيه. ساس مركو داي محمد سوري لبنا أصي اللي إمادين. أوكي مرك المهي وكان وكاجتك مرك محادة عي. محمد عرض كاجم يا سوينا كسوع الاسمية محمد محمد عرض كاجم وعي محمد ديابيت وعي باسبور فكي باسبور كيس أصو وطو إمادة هاي مركو إمادة نمركو بابا أو لمن ربي أو عن كع أو عبصدي أو وتكذا أجر واعدي أوكي لا بدك كلا لا بدك مركو سوسو لا بدك يرزق أيضا ديابيت كمية مسوا حلقة بقى كان يرى ديابيت ها اوكي مي ميت كوين اي ميت كوين ها ميت كدحين كان وافي عني ما قبا وحبا اوكي مركا المها سومالي وحي جوغان 2 سنه كبدن جوغان 2 سنه اي خوغا اي جوغان اوكي 2 سنه او اي جوغان او المها مش اسكو هايي وح او مكاور هايي المها جي اديق ايو ما يا شيخين حتى مر دنعيسى آذين أياني حق جوجا مذا لقبت وهم دخن علينا لوطور ماشي أسيق كرفات سنة أو محاكم ده كتير سنة أتجي ما وحنا هاي أنا قرب كذا تاجر مرة بقنا كو إيمانا مركزن بمشي ولقصد دي مركو رفاضة أو نورش وأكيسن وأنا إيمان أوكي المهم مركب محمد مقارم إلا محمد السويد نو عرض كذا السويد نو كسر عريسه ما قاسين السويد هذا محمد كاس السويدنا أنكو عليها. قار ما كوسو عليه شيء ما. وحن كوسو عليه ك. لبضكن إياه. أديك لبضكن إياه. وحن كوسو عليه سك سك أنكو فيه يا. هيا. ويا. وان. محمد كون خناه قار ما هاد. قار ما هاد محمد كون خناه. يا الله. سنة بوم خيا لكن لبضكن إياه. ها اوكي تمام سديده سوري سي ويل كاغا مركا سوري سي مركا انتو ادي سويدا مركا تمادي مالا وحكا بلابس انتو ادي يو لوكل بمحل محل سمي سوري ويل كاغا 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 ويل كاغا
markuu ku dagay wiilka saaxiibkiisa aabihiisa jooga, wiilkayga wuu xanuunsada uu matagay isbitaal ay ula carareen way geeyeen. Waxay dhaheen wiilkan maxamed aa la dhahaa meeshan isbitaalkiisi waaye meeshaba xaafada deganaayeen u tegey. Maxamed koomuu galay ayaantuu baxay waan waaye 7 maalmood camal maila soo hadlin. Markuu fiicnaaday asigoo isbitaalka jiifo oo ila soo hadla oo dhaho waa xanuunsada waa kula soo hadli waaye haye, asigoo aad u liita aan dire. Marka wiilkii markuu ila soo hadlay waxaan dhahay waa kaasaho, wuxuu dhahay walaalaheen, waxaan dhahay maxaa u sheegaysa walaalaha intii inay iigana ku rafaadsan yihiin, oo maxaan ku dhahay oo iigana oo midka yar oo diabetia waa u sheegoo dhahay. Haye, maxay dhahay marka qoladii Swedishka ahayd? Hooyada ilmaha safaaradda ha keento. Ha okay, haddii aa kula jooga marka ilmaha mid midba kula jooga. Aniga ha meeqaasi la jira cunuga marka kan yar waa xanuunsan yahay xaafada oo familka oo wuxuu la jooga oo aabihiis islaan eedadiisoo la jooga waa baxday, haddana eediyaal iyo adeere iyo dad famil badan oo meel isla degan ula joogaa. Okay, cunugaaga hadda kula jooga meeqaasina u jiraa? Cunugayga ila jooga 16 sano jiraa. Okay, ii dhegayso, adigaa waalidka ka, adaa mas-uul ka ahamaho cunuga? Aha, anuu hadda ila joogaa. Maya mas-uuliyad maya ila joogad kama hadlay, mas-uul soo adigu kama tid cunugaaga adigaa dhalay? Cunugayga aniga dhala mas-uulaan ka ahaa. Okay, raalli ma ka tahay inuu asaga hadla adigu mas-uuliyaddaada? Inuu hadlo soomaaha? Haa. Haa, raalli aan ka ahay. Wiilkayga intuu la qabsan waayo wuu ku rafaaday, wuu nacay, aadu maxaan ku dhahay oo maxaan ku dhahay inuu isku buuqo buu ku dhawaado. Meeshaan iskoolna ma dhigto, waxna ma qabsado, guriga iskaga oodan yahay. Okay, in aan waraysto oon af Swedish ku waraysto oon la hadla raalli baa ka tahay ma aho? Raalli baan ka ahay. Okay, adigaana cunuga dhashay? Aniga dhalay, ha, hooyadiis dhashay. Okay, waana ku qoranaa xataa baasboorkiisa magaciiga ku qoran. Okay, waad mahadsantahay. Wiilkaaga iidi marka. Way raalli noqdo interviewga Swedish baan ku qaadi doonaa. Wax yar sug, raalli noqdo luuqada Soomaali kuma hadli doona, Swedish baan ku hadli doona. Hey, humo dib yama bra va hurgamal ay dib yogar tip sexton hutton sexton hutton hutton. Okay, va nar comedy hugna do come to Sverige. Sorry, comedy hugna do come to Sverige. Vilken ord do come to Sverige? Comedy hugna. Alltså, jag växte upp där i Sverige. Ah, men du kom inte ihåg exakt vad när du kom. Vilken ord du kom? Du kommer inte ihåg det? Nej, jag kommer inte ihåg det. Aha, okej, men du var i Sverige har du bott? Borlänge, sa jag. Aha, du är från Borlänge? Ja. Hur länge har du bott i Borlänge? Du är uppvuxen där, du kom därifrån, eller hur? Jag har bott i Borlänge typ ganska länge. Ganska länge. Innan du har bott i Borlänge, vad har du bott tidigare? Sorry? Innan du kom till Borlänge, vad har du bott innan? Innan ingenstans. Aha, ni har kommit tillbaka till Sverige, ja? Och så ni har börjat bo i Borlänge, så ni är uppvuxen därifrån. Okej, vilken skola gick du? Kommer du ihåg vilken skola du gick? Vad heter din skola som du har gått i Borlänge? Typ 3-4 skolor. Okej, vad heter din sist som du gick? Alltså kunskapsskolan i Borlänge. Kunskapsskolan i Borlänge. Okej. Ja. Den resan ni har rest, du med din pappa till Somalia, till Mogadishu. Var du med och var du med helt okej att nu ska vi resa till Somalia, eller du blev tvungen? Han sa att vi skulle vara semester på typ 50 dagar. 50 dagar, okej. Och sen komma tillbaka. Sen han hoppade över. Han sa, vi var typ här 2 år alltså. Han går, kommer tillbaka, går, kommer tillbaka, går. Han säger ingenting till mig, oss typ.
Okej, men har du försökt att prata med din pappa och sagt snälla, jag vill gå tillbaka, ja, jag vill gå till... Låt mig färdigt, låt mig färdigt min fråga, okej? Han lyssnar inte på mig. Vad sa du? Han lyssnar inte på mig. Han visar upp för sina... family, typ. Och sen... Du... Okej. Okay. Ja. Okej, men en men du har kompisar och du gick skolan här och har du någon kontakt med dina kompisar här i Sverige? Vad sa du? Har du någon kontakt? Har du några kontakter med dina kompisar, svenska kompisar eller somaliska kompisar som i Sverige? Vi snackar social media. Okej, men har du berättat för dina problem och sagt att du är i Somalia och du vill komma tillbaka till Sverige? Vad säger de? Ja. Vad säger de till dig då? Jag får de, några sa din pappa är elak. Va? Okej. Okay. Ja. Men har du kontakt? Okej, fine, jag förstod det där biten. Har du kontakt med din stora bror som bor i Sverige? Har du kontakt med din stora bror som bor i Sverige? Några gånger. Ja, jag har kontaktat han ibland, han är online. Vi pratar, sen ibland han är upptagen. Ah, okej. Okay. Vill du komma tillbaka till Sverige? Ja. Och varför vill du komma tillbaka till Sverige? Vad är det anledningen? Kanske det är din fråga, men jag måste fråga dig. Jag är här 2 år i Somalia. Okej. Okay. Jag har inte lärt mig någonting. Okej. Okay. Jag förstår inte skolan. Okej. Okay. Jag får typ bråk. Aha, okej. Okay. Bråk, explosion. Det är krig ibland. Aha, okej. Okay. Men det, alltså, det är inte krig, men det kan hända att det är någonstans det är explosion. Och det viktigaste för dig är att du förstår inte barnen som går samma skolan. Och du förstår inte miljön för att du är vuxen i Sverige och du har bott så länge i Sverige. Plötsligt ska du åka till Somalia och jag förstår att du fattar ingenting därifrån. Men det är ändå tack vare din mamma som finns där som hjälper dig. Hallå? Eller hur? Ja. Okej, vad blir du? Alltså, mamma hjälper mig ibland. Din mamma hjälper dig ibland. Okej, perfekt. Okej, ni är två bröder som finns kvar i Somalia. Okej, var är din andra bror? Okej, var är han som har diabetes? Var är han? Han bor där släkt. Med släktingen? Ja, han bor där. Okej, han har bott alltid där. Han är där för tillfället. Nej. Han tror att om han lyssnar på pappa, han tar med han till Sverige tillbaka. Men han gör inte. Han är där typ och väntar. Aha, då är jag med. Okej, då är jag med. Om jag uppfattar det rätt, att du säger så här till mig. Din pappa just nu är i Mogadishu någonstans. Okay. Pojken är hos din pappas familj med din pappa och han försöker och få honom få ut till landet på grund av att han har diabetiska och han behöver medicinen och han väntar svar. Han åker tillbaka ibland farsan, men han kommer inte med något medicin. Han köper han köper den här i Somalia. Okej, vad blir du? De som kommer att lyssna den här videon, det kan vara från socialen, det kan vara från polisen, det kan vara från svenska myndigheten. Vad vill du säga till dem? Även somalier som bor över hela världen, speciellt somalier som bor i Sverige. Okej, vad vill du säga till dem? Till alla befolkningen som kommer att se den här videon. Har du någon message till, har du någon meddelande till dem? Vill du säga någonting till dem? Jag ska tänka... Mafsa Mali, ja? Jag ska säga något. Okej. Okay. Jag ska tänka... Tänk, du har tid. Du ska inte ha bråttom. Okej.
Okay, så jag ger dig lite råd och tips. Vill du komma tillbaka? Vill du komma tillbaka till Sverige och de ska hjälpa dig? Ja, jag vill det. Aha, du vill komma tillbaka men till Sverige? Pappa, kolla, okay. Min pappa har min pass. Om jag frågar det han ger mig inte bra svar. Han är tyst alltså. Okay. Han har gömt min pass alltså. Okay. Utan pass, jag kan inte åka tillbaka okay. till Sverige. Okej. Okay. Ja. Okej, okay, jag förstår det. Tänk på föräldrarna, somaliska föräldrar. Somaliska föräldrar som tänker och tar sig till somaliska barn i Somalia och lämnar dem där och kommer tillbaka med passet. Har du någon råd till dem? De ska sluta med det. Det är dumt alltså. Det är väldigt dumt, jag håller med dig. Man ska inte tvinga. Nej, jag håller med dig verkligen. Det är inte värt att göra så. Man måste, barn, alltså det förstår jag. När man ska resa till någon, men man ska inte tvinga. I tvång, det finns inte vår religion heller. Vi muslimer, vår religion tillåter inte behandla så barn. Nej. Lyssna, jag har varit här. Jag har åkt i fängelse. Jag har blivit slagen. Mycket så här. Jag har skador, mycket skador. Varför har du åkt till fängelse? Vad har du gjort? Ja. Varför har du åkt till fängelse? Jag har gjort någonting. De lurar mig till någonstans. Man slår barn. En sån här. Aha, sån här behandlingsstället. Behandling. Det kan Elin. Det kan Elin, okej. Det är sån här behandlingshemstället. Okej, det förstår jag. Ja, jag har varit där 6 månader. Ingen kom till mig. Jag var där. Jag blev slagen. Man lär sig Koran, bara Koran. Man slår, hallå? Hawakum akhla, man slår det hela tiden. Ja. Okej. Jag förstår dig. Okej, jag får verkligen tacka dig. Och jag är väldigt tacksam. Och du är 60, du är inte ens myndighet. Jag frågade din mamma, för det är hon som är ansvarig. Så jag frågade henne att om hon kan tillåta mig att jag ska intervjua dig. Hon har tillåtit mig, förstår du? Så du är inte myndighet egentligen. Man får inte, inom lagen, man får inte intervjua barn som är under 18 år. Men om du har tillåtelse från föräldrarna, att föräldrarna tillåter det, det är fint, för att det finns inom lagen, det finns något som säger att om barnen är fara och vill verkligen prata ut sig själv, det har du rätt att intervjua unga människor som är under 18 år med sin vilja. Man ska inte tvinga. Det förstår jag verkligen, men tack så hemskt mycket. Kolla, jag ska kolla. Jag är under 18 år. Mm-hmm. Och min farsa, han tog mig här, han tog från mig i Sverige hit, han ger mig ingenting, han pratar inte med mig, han säger inte jag har kommit till Mogadishu, ja, förstår du? Vet du vad, du ska veta en sak, jag ska säga en sak till dig som är väldigt, väldigt viktigt. Du är bara 16 år och du har hela livet framför dig. Jag kan ge dig en gott råd, okej? Den gotta råden är, om din pappa, spelar ingen roll hur dum han är, det är din egen pappa. Det är bara han som är din pappa. Ingen annan kan bli din pappa, förstår du? Ja. Även om han gör olagligt, om även han är dum, abaha wa abaha abaka ga fi an mashurtu. Förstår du? Du har bara en pappa, du kommer aldrig ha en annan. Du har bara en pappa. Spelar ingen roll hur dum han är din pappa. Du måste, det där ska du acceptera dig själv och tänka, oj, han har varit dum, han har inte varit snäll, men han är min pappa. Jag har ingen val, jag har blivit så här. Gud har skapat honom som han är. Be honom för Gud, låt honom inte trampa på det. Försök att bearbeta med honom. Och säg till honom, det här är fel, så här gör man inte. Lyssnar han inte på dig, lämna honom i frid. Så är det. Din till islam kan hitta vad han säger sig i sig. Välid kan vara av somali man kan gå sig i somali. Inte han kan gå där han somali kan gå där han är.
intaan swedish kugu sheegaye waxaan ku dhahay wiilkan aabaha waa aabaha aabba kaaga fiican ma laha hal mar buu aabba ku dhalay hal mar baad aabba yeelanaysaa laba mar aabba ma yeelanaysid aabba kalena aabba kuuma noqonayo wuu kuu noqona laakiin aabbaha hadduu xun yahay hadduu ku fiican yahay your father is your father aabbahaaga hadduu xun yahayna mar walba wanaaga kula dhaqan wanaaga tusi ma diidi wanaagii dee adduunka waa peace ani adiga qolkan haddaan ku heshiin weyn qol kale u guura ka soo horjeeda soo inkelti aadhe marka waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegayaa difu hodhiso bro yoska fashoka o yalpa de koma ibtidaari fron diso after di svenska merberere diso inkelt o yalpa de di yo tru vitnan di mamma ho ringti mai o sakti mai at mina söner är här och jag första frågan jag frågar henne är att är du med svenska medborgare? När hon, har du någon foto eller något bild av ditt pass? Jag har personnummer. Du har ditt personnummer. Skicka mig ditt personnummer snälla Rora. Okej. Okay. Ni bodde, du kommer ihåg vilken adress du bodde i Borlänge? Ja, jag kommer ihåg adress, skola. Vilken skola jag har gått i, min adress, min personnummer. Det där är jätteviktigt. Skicka till mig allting. Du ska kontakta med dem imorgon när jag kommer till jobbet. Inshallah. Okej, inshallah. Okej, tusen. Tack för att jag pratade med din mamma. Okej, du får prata med henne. Ha det gott. Varsågod. Ha det bra. Detsamma, hej. Ja. Salam alaikum. عليكم السلام ولاي ويلكاغ اني اسغ سفي انا افهمني هيي وحان كا وريستنا وحا وايه سببتو سو سومالي لو جيي ان وحا كلا ان كا وريست مخي اهد ان ان سكولكيس انو اقانو سويدن مشو كدغنايي انتو كوسو كوراي ادريسكيس انو يقانو باشوي نمبركيس وا اقانا او دهه سكولك بو يقانا ادريسك بو يقانا حافدي بو يقانا وخي دن بو يقانا cunugaagan haduu mar swedish yahay waa easy marka waxa loo baahan yahay kaliya waxa waaye aniga insha allah biidhn illahi kariim waxaan imaanaya safarkayga ugu horeeya waa yurubta meelahana maraya waxaan jeclahay inaan soomaali soo aado 180 ma huba abaayo aaga u mahadsantaa waxaan kaaga mahadcelinaa wiilkayga inta oo caawa oo kugu nafisa oo isfogaareeyay maya dhimmalaha wax walba waajibna saaran waayo ma fahantay hadda arrintan arrin la fahmi karo soomaa kiisaska aqabtid kiiska uu wax adagba ma waa wax fududba haye ma fahantay insha allah waana ku guuleysanaya insha allah biin illahi karim okay marka waxaan rabaa inaan soo waxaad ii soo ogaataa wiilka kale oo diabeteska qaba aabihii inuu soo raacay ina kala waa inaa ii soo jawaabto biri waa wiilka horta fiiri anaga arrintiisa ninkaas ma ogaan karno inoon mana isla hadalno mana telefoonno mana soo dira manooshin mana anaga ma isla hadalnabo waayahay aniguna I have to okay nambarkiisa idinka ma haysi nambarkiisa anaga aamus ana aad ku dhashay maanta waa ka aamus nin caawil marka helisay anaga aamus salaamu calaykum maya hooyada isfaariya ma imaano xadiyo sore maanta swedish baan ku hadlayay محمد محادعي لهاي دي سو هم لسيرلي دي سو سيرلي سو دي انتي كلوكت دي سو باتيتسك سو دواو يحبوني ويل كوان واريس تو حاكو ديها عدرس كاقا متقانا ما هو سويلش تيزن واي سو ايزي بيفضد دهاي سو مالسي لغا سو سارانا unu kale naqaan iska daaya
فاطمة علمها يابا إزدبيالة فاطمة يابا إزدبيالة إنها دير فاطمة حبيبتي يابا إزدبيالة ولا يابا نحي ياب يا يابا إزدبيالة أمو I wish إن أتواب إذن سين لها وحا أيها you know what أيها إيقو سيو علي لايف أكو تشيرا مكان كسر بحاك سوا وعا ما يقدم بالها وأكو سيو علي لايف كان كبحا وحير كدبان لايف كبحا وأكو سيو علي لايف أكو تشيرا وان كبحا وأكو سيو علي ما يقل ما هاقوا علي كرتا أنا قهرت مت سوا مالي مت mid mid habboonay soo dhawaada anigu mid waa in ka yeela midna in ka yeeli maay soomaaliyeey meelba adduunka igooda dhagaysanaysiin caawa cunugan qalqaali buu noqday waxaan rabaa cimilada uu joogo ayaa ka soo bedelayaa inuu soo dagaa laga yaaba gaalkacyaan geyna hargeysa cadday baan geyna muqdisho cadday baan geysanayaa jigjigaan geyna jabuutiyaan geyna cunugu xitaa markuu arka dad baahan dad dhibaataysan waxaa galaya raxmad iyo naxariis change in self looyarada Sweden oo anigu aan la shaqeyn qof walba waxay igu dhahaan wallahi waxay igu dhahaan looyarada Swedishka ilmahan hana wada Soomaaliya hal la geeyo meeqa ilmood aan ku dayna waalidkood inta u shaqaan ku dhe Soomaali geey Soomaali geeyay oo la soo celiyay ee saxiixa keenay boqol baa keentay laakiin waxa ayaan dara ah ilmaha intaa wadid Soomaali geysid iska hilmaamtid anigu taasna kasoo horjeeda abaasboorka ilmaha ka qaadid taas waxaan yeelaa maaha anigu mid anigu waan ka yeelaa cunuga qalqaali buu noqday maalinba boqol soomaali baan kula talinaa ummadda soomaalida oo keesaskooda waxaan la shaqeyn dhan aan kula talinaa waxaan dhahnaa ilmihiina wada soomaaliya hala geeyay anaa kula taliya dowladda Swedishka kula talis cunuga markuu jagagac uu wax dhacay uu hooyada intay timaad darooga intay cunuga ka qaatay cunugiya kan samay cunugiya kan dhacay ha sa muslime soomaali geeyo kule looyarka geey soomaali the only way uu kusoo waal waxay gaalada waxay fahmeen cunuga soomaali marka la geeyo wuxuu soo noqdaa super nice oo ma baahna waxay ku leeyihiin lix bilood kusoo hayso celi wuxuu soo laabanaya cunugi oo xayi ah cunugi oo nool cunugi oo shaqaysanaya cunugi oo hadal habarta ku cilayn cunugi hooyo habarta lugaha u riixaya boqol baan soo joognay aan u soo taagnaynay laakiin anigu waxaan diiday caruurta kaxay ah you don't care baasboorkaaga sida qashinka meel ku tuuro ma ogtahay ilmahaanayto in aad ilmaha maantaan dhahay youtubekaga life baan ka dhahay you have to understand as a waalid ahaan maskaxdiinna waxaa gelisaan cunugan aad dhashay inuusan soomaali ahayn uu yahay norwegian danish swedish latin american maraykan canadian italian british norwegian inuu yahay maskaxdiinna taa horta geliya you have to accept cudurka waalidiinta soomaalida haysta waxay tahay cudurka waalidiinta soomaaliyeed haysta waxay tahay wax kale maaha cudurka idin haya waxay tahay cunugii waxaad ka dhigateen mobiilkaas adiga aad leedahay mobiilkaas anigu markaan rabo waa damiya markaan rabo waa shida markaan rabo qofkaan rabo waa ka qabtaa qofkaan rabo waa ku damiya qofkaan rabo caay baan kaga diraya qofkaan rabo waan ku amaanaya qofkaan rabo quraan baan kaga diraya qofka ilmihii waa saa markaas waxaa lagu leeyahay cunugii cunugii markuu cunuga qaaliya uu kugu qaaliya uu kula murmo waa caasi waalidiin subxaanallah waa isee kabti waa caasi waalidiin whois caasi waalidiin marka ma adigaa caasi waalidiinah mise cunugii caasi waalidiinah samsam geedda macaanta soo dhawo mabu kuu jeedin caawe yaa caasi waalidiin naagti kalaa kaa maqnado waaled sabuurada maanta nabadba lagu joogaa yaa caasi waalidiin ah fahma ilmaha aad dhasheen cunugyaa la wadayaa waxaa la cunug Sweden ku dhashtay bal adigu naftaada anigu waalidiinta Soomaali waxaan su'aalayaa naftaada adigu iska soo qaad
hooyaa tahay aabaha tahay iska soo qaad intaa ku lagu keenay adoo 3 sano jiro xer iisuga adigu iska soo qaad waxa iska soo qaada adiga adoo waddanka yar baa lagu keenay luuqadii baa ku baratay wixii baad ku baratay hiririg waa lagu kaxeeyey meel la qancelisaa lagu kaxeeyey waa lagu dilay waa lagu xumeeyey waa cunug wuxuu dhan nafra igu yaala sawiro isoo dir hadda artan you cannot believe it cunuga jirkiisa wuu barrasan yahay culimaaudiinta soomaaliyeedna waxaan leeyahay hadday caawa ay maqlaan iyo hadday biri i maqlaan iyo hadday i maqlahayaan walaalayaalow culimaaudiinta soomaaliyeed waxaad ka hadashaan ilmaha dhaqan celiska loo celinaya ee inta meesha la geeya qur-aanka la baraya ee lagu dilayo cunuga diinti buu nacayaa culimaaudiinta soomaaliyeed waxaan jeclaan lahay inaad ka hadashaan diinta islaamka dilka caruurta la dilaya ee sida xun loo dilaya dhaqan celiska lagu celinaya waxay ka qabta noo sheego anagu diinteena kama weynini hadduu adigu aabbahaa kusoo dili jiray adigu kan inaad disha diin islaamka maxay ka qabtaa dilka dhanba diin islaamka maxay ka qabtaa diinta violence miya waa may taasaa igu filan baani diintayda violence ma aha diinteyda waa nasteexa iyo naxariis soo waay ee cunug loogu dilaa ma ku fahmin in yasmiin waxaa soo qortay radio tidi eret han san hani maxaa soo qo daanisha isoo qoraysa waxay dhahaan waa dhaqan celis aysan dilaysin may anigu culimaa udiin sheekh cabdiraxmaan sheekh muxiyiddiin halkaan soo fariisiinaa balanaa ka qaaday sheekh cabdiraxmaan sheekh muxiyiddiin hadda intaan facebooka soo fariisiin laba programaan ka diyaarinaa horta ko waxaan rabaa inaan ka diyaariyo programka gooni ii ah waxaan rabaa inaan weydiiyo culimaa udiinta islaamka dilka waxay ka qabta ee dhaqan celiska imaa lacila taasna weydiin halkaana soo fariisiinaa qaar baa ku waashtay meeqaa aragna anagu meeqaa ilmo soomaali ma taqaana oo meelo lagu hayo meelaha walwaalan sweden oo anigu intaa tagaan soo yaabay 4 wiila meel waalan lagu hayo reerka dhalana is wadankay nala degan yihiin ma la ilaaliya ma la xanaaneeya waxaa la rabaa laga sameeya waa la dilaa war anigu waxaan la yaabanahay cunuga adigu aad dhashay oo farta ka gubtay I don't know how do you feel cunuga hooyanimadii aaway meeshaad ka huri jirta idima horto mise waa dad wada maafiyo oo ilaahay aan ka baqayno dacaskooda iska aroosada waa ayaan dara is very sad very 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 sad why waxa ayaan dara waalidka soomaaliyeed ilmihiisa inuu bahdilo inay 24 saac ilmo yar ooynayaan waa runta umu cunuga waxa dhibka u keena waa waalidka alxamdulilah alshukrulah in 2019 soomaali indhahaa u furmay dhegihii baa u furmay indhihii baa u furmay wallaahi waxaa u malaysaa soomaalida inay wax barteen ay dadkii soomaaliyeed noqon dad naxariis badan waxaan ku kala bartay soomaalida waxyaalo badan oo facebookaga soo geliyay hadda gabadhii yareed oo aan soo gelinayay ee canada joogtay ee video kasoo duwaysay ma wada taqaaniin qof walba commentka akhriya qof walba wuxuu leeyahay can somebody help aha halow ree canada caawiya halow you know naxariista way inkas idinka inaa naxariis socotaan dadka beeshkayga ku xiran
maxay soo qortay si qoftaanayto. Salaamu calaykum, wallaahi aniga igu dhacday ilmo aabahood iga celiyay, alxamdulillah, haddana waan soo ceshay. Kelmaddaas dhaqan celiska ilmaha way xun tahay. Ilaahay reer khayr qaba, ha tusiyo. Ilmaha waxay haystaan dhaqanka waddanka ay ku koreen. Abaayo, iskoolka waxaa lagu baryaa you have a right and you can say how you feel something. Ha, soomaalidana dil yes faridad baa ta qofka erga soo qori suga inko jaki dogo sucaad yes ma soomaaliya you have right right kaleeda maxayd anaaba ku dhale sucaad saa u hadli karta anaaba ku dhale you don't have any right anaaba adduunka ku keenay mobilkaas baata markaa rabo waan ku waca markaa rabo qofaan ka cayna markaa rabo qofaan ka amaana mar isna shada ka soo gala mar waa damina ninkaa jecla ka shukaamina kii aan rabina horeya lacag soo diraan kale qadkan ilmihii waa sidii hooyooyinka soomaaliyeedna dhibka dhanna waa ayaga anigu aabaha soomaali waa jira aabba xun ma diidani laakiin dhibka waxaa haaya afartan daqiiqa ku jira marka maxaa lagu dhahaa iisheg waan kasii baxaya ana wallaahi gabadhii 20 jirkeedaha war adduunka waxa la arkin malaha adduunyada ilaahay wax aanan la arkin ma jirto marka waxaa idin leeyahay cafisi masaamaxa idin leeyahay cudur bipolar lahay wada qabaan soomaali xaqalaha tusi idinka hal waxaa ka codsanayaa walaalayaalow intaa iga dambeysiin iyo inta adduunka joogtiin waxaa idiin sheegayaa cunug soomaali oo dhiban haddaa aragtiin cidna kaga aaba yeelina walaashaa dhashay iyo adeerkee baa dhalay iyo abtigee baa dhalay iyo waan isnaqaana iyo jiiraan ahayna now anig kama yeelo aniga caruur laygama mara soomaaliyey anigu meesha rabtaan iga soo mara wayna to come to the kids now kama yeelay qur-aan walba soo akhri waxaas anigu kow islaanimaa aqaanaa waa dhib badan yihiin ilmaha soo gaara mala waarta faadimo hala joogaan gurigooda inay joogaan wax ka fiican ma jirto cafisi masaamaxa idinle 1 o'clock usii socotaa habeenka idiin wacnaado maalinta idiin wacnaato asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu meel walba aad joogtaan ubadka soomaaliyeed aad dhasheen habeen dambe programaan ka qabanayaa program caruurta soomaaliyeed gabar baa isoo wacday waxay soo aragtay iyada afkeeda ka sheegaysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu guul iyo gabanimaa idiin rajay meelba aawada joogtaan caruurta soomaaliyeedna hala daryeela soomaaliyay toosotooso isku tiirsada ahadba kiina taag daran taageera weligiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu